markaan dhankii waxaynu aadeynaa dardaaran xoog leh oo hees aad ugu talagashay badda baddaynu iid maaha aad leedahay sifiican heestaas xilli waxaa qaada haddii ayaan qaldanayn ah oo xasaasi ah oo kenya iyo soomaaliya muran badda kadhexeysa aad iyo aad marka heestaas ereyadeedana ereye in badan fanaaniin iyo abwaaniin inta badan soo jiitay ahayd waqti loo baahnaay oo taaganna aad qaadayfiican heesas abwaankii waxaa sameeyey ereyadii laxanka abwaan salaad yare muusigana waa yuusuf subxaayo laxankii ereyadaba abwaan salaad yaralaxanka iyo ereyada isagaale laakiin muusiga waa subxaayo adkana waa iska taqaanmarkana waxaan doonayaa annaga iyo intina daawanaysa dhaladan hor fadhiisaba in heestaas aad noo qaadid aad iyo aad
Bad man, I'm on. Don't care who knows. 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 I'm on. Don't care